dawladda Kenya ayaa sheegtay inay dib u furayso maanta Sabti ah dulimaadyadii caalamiga ahaa kuwaas oo ku xayirmay xayiraadihii xanuunka coronavirus ee sida weyn u saameeyay isku socodka iyo dhaqaalaha adduunka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo kaabayaasha wadooyinka Kenya, James Macharia, ayaa sheegay in la ogol yahay oo keliya dulimaadyada ka imanaya dalalka Shiinaha, Kuuriyada Koonfureed, Japan, Canada, Zimbabwe, Ethiopia, Switzerland, Ingiriiska, Qatar, France, Netherlands, Rwanda, Uganda, Namibia, Morocco, Imaaraadka Carabta, iyo gobolada California, Florida, iyo Texas, oo ka mid ah dhulweynaha Mareykanka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo kaabayaasha wadooyinka Mr. Macharia waxa uu sheegay in dadka rakaabka ah lala socon doono xaaladahooda caafimaad muddo 2 toddobaad ah, iyagoo aan la karantiili doonin, buu yidhi. Haddii heerkulka jirkoodu uu ka hooseeyo 7.5 digrii oo ah qiyaasta Celsius, iyo weliba haddii aanay lahayn astaamaha xanuunka COVID-19, wasiirka gaadiidka iyo kaabayaasha wadooyinka Kenya waxa uu sheegay in shirkadaha diyaaradaha la faray inay dadka siiyaan qalabka lagaga hortago xanuunka COVID-19. Qalabkaasi oo isugu jira kuwa gacmaha lagu nadiifiyo, kuwa sanka lagu daboolo, iyo kuwa sanka iyo afka lagu daboolo, iyo adeega kasta oo fududeynaya sidii aanu u faafi lahayn xanuunka COVID-19 inta ay rakaabku saaran yihiin diyaaradahooga, si aanay dadka rakaabka ah ee diyaaradda saarin aanay xanuunka isku qaadsiin. Axmed Maxamuud Yuusuf, Television Kasab. PC waa application ku sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankiina, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Hadaba la soo deg abka PC. PC.